kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kasta oo codadkaygii muuqaalada kala duwan idinka soo gaadhayaan waxaanu idin leenahay rabadaan mubaarak kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyga soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale oo idinka iman doona xarunta telefishinka star uu ku leeyahay magaalada hargeysa qodobada wararka fiidnimo ugu doorkaroon ee aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a wasaaradda ganacsiga somaliland ayaa sheegtay bariis caaga oo lagu arkay magaalada hargeysa gudoomiyaha gobolka sool cabdi khayre diriro soo kormeeray deegaanada kalabaydh iyo debetaag kana warbixiyey nabadgelyadii ka socotay deegaamadaasi inay hirgashay gudoomiyaha birmiyan banki ayaa magaalada hargeysa waxa uu waafur ugu sameeyey culimmada iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiin kala duwan wasaaradda caafimaadka ee somaliland ayaa deeq raashina waxa ay kala wareegtay shirkadda maaxda ee biyaha daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorkaroon balse intaynaan u gelin qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhammaantiin iyo dhammaantayabaan ku wada nasanno qadar hayaysiisa.